السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يشهد قيمة هي قايلة ودلهانتين بملك استوتشوكتان هل كان واحد أنت جودة تلفيش عالي مجاستر تي في وكل مجال ده هرجيسا داود يلو حل سوق قاري أمي تاني دي سوق بنتي نور وحيد دلك يدي بده بنجا سوق قاري واركنا واحد دياره دل سعودين دونا هدي الله ودليل ما أنا جو عبد الرحمن عبد الله محمد فانتاستيكا قد بدا داود يلو ركا وجود دور كرهنا ندي هنا واحد كمي دا سياسيين يحل بان مدحوينها سومايل لان شير شرايدا كو قبتين مقالة دا هرقيسة كو بوغادية قوان كي دك دقاها اي وحو كاقا قبتاي سحير باري كي مال ميوغو دين بي اي في يدالكا تدوينا اكو دقان حافظ دا قول شانيد مقالة دا هرقيسة نو ماان تا كولا نايسو كو يما دين يا مدحوينها سومايل لان كو تاقيراي قوان كي وحو كاقا قبتاي سحير باري كي كاتشير يدالكا odayaal iyo wax garad maanta magaalada Hargeysa ku hadlayna waxay taageero xoogan u muujiyeen adeega saade shirkadda Telesom ay sheegeen inuu ka mid yahay adeegyada dhinaca horumarinta tiknoolajiyada ee Soomaaliland ay ku faanto isla markaana ay inta badan ay kaga horeysa wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland oo cid ayaa maanta waxa uu munaasabad hadhimo sharafeed uu ku soo dhaweeyay taageerayaal masuuliyiin siyaasiin ku soo biiray xisbigaasi mid ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxiibta waxay maanta shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani Sudan Daakir Hassan Khalifa ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sixir bari kii maalmihii ugu dambeeyay ka jiray dalka iyo khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah ganacsatada dhinaca isgaarsiinta. Mas-uuliyiinta Banka Dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen war saxaafadeed maalintii shalay soo saareen mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyadoona mas-uuliyiinta Banka Dhexe ku eedeeyay shirkaddaasi in iyadu qayb weyn ka tahay sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Qaraxii maalintii shalay ka dhacay hotel dayaxay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa lagu soo warramayay murashaxa jagada madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta damacsanayd inay degaan hotelkaasi. daawadayaal kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door ka roon balse intaynan u gudbin faahfaahinta wararkaasi ku soo dhowaada qadaradeega bulshada.